waxa magaalada Burca xarunta gobolka Togdheer lagu soo gabagabeeyay carwada sagaalad ee ganacsiga Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay si habsami leh uga socotay magaalada Burca xarunta gobolka Togdheer. Wakaaladda biyaha magaalada Burca oo ahayd hay'adda dawliga ah ee sida tooska uga faa'iideynaysay bulshadeeda ku dhaqan magaalada Burca iyo macaamiisheeda adeegyada kala duwan ee ay u hayso bulshada oo qiimo dhimis ballaaran u sameysay. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burca Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo madaxa iibka ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burca Axmed Aadan ayaa u sheegay bulshada magaalada Burca in qiimo dhimistii wakaaladda biyaha ee magaalada Burca hore ugu sameysay inta carwada ganacsiga ay si toos ah ugu hagaagi doonaan kana sii socon doonto xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burca. cid waliba wixii ay haysoon bay kaga qayb galaysay ummada u hayso annagu waxaan nahay institution dawliya biyaha ah oo dalageedu waa institution dawliya waxaan gacanta ku haynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka iyo dalka iyo dadka iyo dhirta iyo xayawaanka ku nool yihiin biyaha sida ka muuqata boardka iyo staffka wakaaladda xubnihii madaxda ugu sarreysay oo halka taagan waxaanu kaga qayb galnay inaanu ummadda yada ama macaamiisheeda wax badan ku celinno oo ah 7 free charging biyaha looga dhigay 7 biyo gelinto ay bilaash tahay dadka imanka biyaha gashaday 7 bilaash ku gashaday tirahaan saaka waxay marayaan 1,000 ayay marayaan waana wax ilaahay loogu mahadnaqo dadkaasina waxay u badan yihiin dad danyara oo markii hore awoodi kari waayey wax yare laga qaado taasi waa qodobka koowaad ee aan carwada kaga qayb galay qodobka labaad waxaanu samaynay 2 discount dadka wixii biyaha hore looga jaray awoodi waayey lacagta iska bixiyaan 50% discount aanu samaynay oo wixii sanadka badan wixii sanadka gudis 19-20-gaana ee wax lagu lahaana iyadoo markoo biyaha bacaanay dadka lacag badan lagu yeelanin waxaanu samaynay 20% waa 3 faa'iido oo isa saaran biyihii oo bilaasha biyihii oo discount 20% biyihii oo 50% waa 3 kategoriya dadkuna aad iyo aad bay uga faa'iideysteen oo ilaa hadda macaamiisha ama soo koranay ama dadka biyaha gashay saaka 1,000 kor bay u dhaafayaan waxaanu markaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shaqaale weynaha wakaaladda in bulshadu dayar tahay biyo lagu siiyo free charge oo ay ka faa'iideystaan bulsho badan oo dowladda ku taqaan. Cabdiqani Baafo, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.